qaar ka mid a warbaahinta maraykanka oo soo xiganaysa saraakiil dowladda ayaa sheegay in hogaamiyaha kuuriyada waqooyi Kim Jong Un uu ku sugan yahay xaalad halis ah kadib markii qaliin lagu sameeyay wadnaha. Telefishinka CNN ayaa sarkaal sare oo Maraykan ah oo arrintan xogogaal u ah ka soo xigtay in Washington ay isha ku hayso xoga sirdoona oo sheegaya in xaaladda Kim Jong ay liidato. Warbaahinta ayaa iyana ka soo xigatay sarkaal sare aan la magacaabin xaaladda madaxweynaha kuuriyada waqooyi ka dartay markii qaliin lagu sameeyay. Kim ayaa la sheegay inuu seegay dabaaldega sanad guurada dhalashada awoogiis oo ku beegnayd 15-kii bishii Abriil, taasi oo dhalisay xan ku saabsan xaaladiisa caafimaad. Waxaa kulan dowladeed lagu arkay 4 maalin ka hor xilligaasi. Sarkaal sare oo la hadlay CNN ayaa sheegay inay jiraan walaacyo ku saabsan xaaladda caafimaad ee Kim Jong Un, balse adag tahay in qaliin lagu sameeyo heerka ay leegtahay. Wargeyska online oo lagu magacaabo Daily NK oo fadhigiisu yahay Kuuriyada Koonfureed ayaa ina leeyihiin mucaaradka Pyongyang ayaa wariyay in Kim Jong lagu sameeyay qaliin wadnaha 12-kii bishii Abriil. Kim ayaa qaliinka wadnaha lagu sameeyay sababo la xiriira sigaar cabis xad dhaaf ah, cayil, iyo shaqada oo ka tanbadatay, sida uu wariyay wargeyska Daily NK, kaasi oo intaas ku daray in lagu daweynayo fillo ku taala magaalada Yongas kadib markii la sheegay in xaaladiisu horumar samaysay. Ayaa inta badan shaqaalaha caafimaadka ee daweeyay ay ku soo laabteen 19-kii bishii Abriil. Amse Muse Cabdi Xamse Talxa, Telefishinka Caalamiga Star TV.